السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داو ديال كسو دوادة تبنتينا ورقة صمالي داي عالم كوكو دي وقدم بيجي اي حساسي غا وعاد كلا سعوتان هاگ ميديا قضا بدا قوا وين اي وركينا نيني كوكو سو قدبين دونو ايا وحا كاميدا ديگنين علوس او لغا سو ساري مدحوين فرماجو اما سعيد داني ام متكود لو دورتو حيلغان مدحوينها عصب اي الصماليا adaba degniinta asmaxay salka ku haysa falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa ahmed madobe oo soo afjaray doorashooyinkii ka socday magaalada kismaayo iyo shakhsiyaad culculus oo saraakiil ciidan ay ku jiraan oo soo baxay abdi aziz lafta gareen oo fariin xasaasi ah u diray xilibanadiisa cusub ee uu ku soo saartay baydhabo iyo baraawe dilal ka dhacay magaalada muqdisho oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo iyo mid ka mid ah gudoomiyaasha gobolka banaadir degmooyinkiisa oo ku dhawaaqay in cid kasta oo falal amni darri ka shaqeynaysa guryahooda ay ugu gali doonaan. Hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe dee gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto naga ilaabin horaan hadii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga like dee muuqaalka gruubyada whatsappka iyo facebook inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay xilligan in midkoodna madaxweynaha Soomaaliya loo doorto Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aqoonyahan Faisal Rooble oo si aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo loolanka adag ee loogu jiro doorashada madaxweynaha cusub ee soo socda. Faisal Rooble oo si aad ula socda xaaladda doorashada ayaa bidaamiyey tartanka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, oo isna shaaciyey habeen koor inuu yahay nin u taagan qabashada xilka ugu sareeya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in labada nin ay si weyn isku hayaan, isla markaana ay iskala tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xiriiray, ayna shaqsi ka dhigeen dagaalkooda. Labadoodu hadda waxa ay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xiriiray oo shaqsi bay ka dhigeen, waad og tahay. Madaxweyne Saciid Dani wuxuu sheegay inuu ceebo badan soo bandhigi doono, door horena waa kii uu ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka labada shaqsi waxaad moodaa in wax isku diirnaxaya aysan ka dhexaynin, ayuu yiri aqoonyahankan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in labadoodu haddii mid kasta xitaa uu heli waayo xilka uu dagaalka ugu jiro uu geli doono dagaal culus oo uu ka geysan karo musharax kale oo isaga fikirkiisa aaminsan inuu soo saari doono. Haddii uu soo bixi waayo mid kasta, waxaa cad cidda uu raacayo Saciid Dani iyo cidda uu raacayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu xulufo leeyahay Saciid Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, laakiin Farmaajo inuu meesha ka saaro ayuu isagu go'aansaday. Dhinaca kale, Faisal Rooble oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in doorashada soo socota ay ka kulushahay doorashooyinkii hore, isla markaana loo geli doono loolan culus. Runtii waxaan u malaynayaa in ay noqon doonto doorashadii ugu adkayd intii ay soo fiirinaysay doorashooyinka Soomaaliya beesha caalamka 30-kiisana aynu kasoo gudubnay, uu yiri. Waxaana sidoo kale dagaalka u dhexeeya Saciid Dani iyo madaxweyne Farmaajo uu yahay mid aad iyo aad u sii xumaaday oo ku dhow inuu isku bedelo, in gabi ahaanba labada dhinac gacan ay iskula tagaan. Goob lagu dooranayay ugaas ayaa mar qura isku bedeshay tacsi kadib markii halkaas weerar lagu qaaday, dad badanna lagu laayay. 7 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Heliopoliska iyo dadka deegaanka Bambas ee degmada Gursum ee gobolka Fafan dhacda. Falkan geerida sababay ayaa ka dhashay markii ay ciidamada Heliopolisku soo gaareen magaalada Bambas, halkaas oo ay ka socotay xalfada lagu calaayay masaarayay ugaas cusub oo beelaha deegaanka ay yeelanayeen, waxaana halkaasi ka dhashay iskahorimaad dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada amniga.
ciidamada liyu booliska ayaa isku dayay inay joojiyaan xalfadda caley masaarka ugaaska cusub, waxaana ka hor yimid dadka deegaanka oo iska difaacay, waxaana sidaas ku qarxay dagaal labada dhinac dhexmaray. Weli ma cadda sababta ciidamada liyu booliisku ay u doonayeen inay u joojiyaan xalfaddan caley masaarka. Falkan ay ku kaceen ciidamada liyu booliiska ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad kale oo goobjoog ku ahaa dhacdadan. Mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida xilligan ay ka soo saareen, guud ahaanba shaqaaqadaas dadka ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. أحمد مذوبي أيا سو قبقبيي دورة شادي قولها شعب كأي كسعوتي مقالة ذا كسمايو يدو أي سو بحين حبنو أي كجران سراكيل إيضاً. قدي قسيد إيه مامل كجبلان أيا كود واقين وسو قبقبيي دورة شادة كراستي تيلي مقالة ذا كسمايو أي قولها شعب كأفرتي سنو أي نسو آدن كما تلي دونا مامل كجبلان دولة ده سماليا. Labadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta Kismaayo ayaa lagu qabtay halkaasi, kuwaasi oo kala kuraasta tirsigoodu ay tahay hoob 133 iyo hoob 219. Kursiga hoob 133 oo doorashada lagu bilaabay ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga kale ee hoob 219 oo ay ku tartamayeen laba gabdhood ayaa waxaa ku soo baxay Rooda Carab Cabdi oo heshay 78 cod, halka Faadumo Cabdi Cali ay iyadu heshay codad intaasi ka hooseeya oo 20 ah. Sidaana waxaa ku xumaaday 3 cod sida uu shaaciyay gudiga Siid. Doorashada kuraasta ayaa ku soo aaday xilli la soo dhaafay 15 bisha Maaj oo ay ahayd in hoggaanka Soomaalidu ay soo gabagabeeyaan doorashada. Waxaana la sheegay in marka la eego sida ay wax u dhaceen, Jeneraal Shaahiyo in uu la sii ogaaso bixitaankiisa, sidoo kalena gabadha kale ee soo baxday iyaduna dhib badan aysan marin oo la sii ogaa soo bixitaankeeda. Waxaase dhiman kuraastii gada lagu qaban lahaa oo Axmed Madoobe weli waqti badan uu gelinayo sidii saameyn ugu yeelan lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee lagu doortay Baraawe iyo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan gaara la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doortay deegaanadiisa. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada soona dhammeeya, isagoo u mahadceliyey gudiga Siid oo kaalin weyn ka qaatay dardargelinta doorashada. Lafta Gareen oo khudbad u jeediyey xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka lala barbardhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay in ay muujiyaan waxtarkooda. 77 xildhibaan maanta isteed haysta ma laha. Laba isteed oo kale ayaa noogu dhowdhow, laakiin waxa ay tahay inaad fahantaan muhiimadda ay leedahay xilligan in aan noqono kuwa ka duwan guud ahaan maamulada kale. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay, waxaan rabnaa inaan la idin kala qaybinin sumcaddiina iyo magacayna inuu ahaado Koonfur Galbeed oo wax aan Koonfur Galbeed ahayn iyo Soomaali ahayn aadan ku shaqaynina. Waxaana ay u muuqatay in Cabdicasiis Lafta Gareen si gaar ahaneed ugu dardaarmayay in gebi ahaanba ay muujiyaan in codkooda ay siiyaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho haddii aynu eegno faraha ayay kasii baxaysaa iyadoo dilalka ka dhacaya caasimadda ay noqdeen tusba xariga goostay. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Dilka koowaad oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ayaa waxaa loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariiste Cabdinuur Cabdullaahi Warsame. Marxuumka ayaa waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa, waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen burca taleefoon ka dhacaysay wiilka geeriyooday. Sidoo kale dilka labaad oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee gobolka Banaadir. Isla markaana arintan ayaa noqotay mid la yaab leh. Askariga la dilay waxaa isna lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Kaydsane, iyadoo dilkiisa ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan ciidamada duufaan ee hay-adda NISA, iyadoo baraha bulshada ay qabsatay dhacdo ku saabsan in askarigan dhowaan uu aqalgalay. Warar ayaa sheegaya in marxuumka uu la socday askari kale oo Haramcad ah oo ay ku soo dhaceen goob ay howlgallo ka wadeen ciidamada NISA, kadibna uu soo kala dhex galay kala shaki, taasi oo keentay in is-rasaaseen kooban labada dhinac ay dhex marto.
ilaa haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa lagu waramayaa in la xiray askartii ka dambeysay falkaasi, lamana oga in cadaaladda la horkeeni doono iyo in kale. Sidoo kale, isla xaaladda amniga Muqdisho ayayna ku guda jirnaaye, guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa ku dhawaaqay in guryahooda ay ku beegsan doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa falalka nabadgelyada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadaasi. Abshir Kaaraan ayaa digniin u diray cid kasta oo amni darro ka shaqaynaysa oo degmadaas ku sugan in ay faraha kala baxdo haddii kale ay ciqaab mutaysan doonto. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga degmada Kaaraan ay bilaabeen roondo lagu sugayo amniga degmada kadib markii ay soo bateen cabashooyinka koox dhalinyaro ah oo xaafadaha degmada ka geysta weeraro loo adeegsanayo dhagaxaan, ulo iyo mindiyo. Hase ahaatee, maalmihii dambe hoos uu dhacay kadib markii ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah kooxihii falkaas geysan jiray. Dhanka kale, guddoomiye Abshir Kaaraan wuxuu ka warbixiyey qarax shalay ka dhacay dhanka bari ee degmada oo lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha. Qaraxaas oo dhaliyey dhaawac iyo burbur soo gaaray gaarigii qaraxa lala eegtay. Lix qof oo loo soo qabtay qaraxaasi, ayuu sheegay, isla markaana wax dembi ah lagu waayey kadib markii baaris ay ku sameeyeen ciidamada booliiska degmada Kaaraan la nasiidaayey. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada amniga ay la dagaalameen koox iska dhigaysa Al-Shabaab oo dadka baad ka qaadan jiray bilihii la soo dhaafay, kuwaasi oo ciidanku ay u gaarsadeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale faray dadka deegaanka inay qasab tahay inay kala shaqeeyaan horumarinta amniga. Guud ahaan waa nagay intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hag Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.